قدوميهنا وصدمة محمود معلن أجري حسنات الله كسية قرقاركي معاونة دي تميدي إنو سيي داتكي أباهنا إلو قطلق لقرقارك هيادة مارين تمسيبوين كقران كالصومالية دي صدمة هيا مانتا شحنات قرقار أو كاكوبان قيبها كالدوان إي راشين كوحي قارسي سي حرونتا حنانة ده قبلها قونتا إي بوندري حرونتا نايا لقو حنانة ياه بقلال قبل الصومالية كوا سيوس كوجرا أغون إيوكو بدن يرا وحانا قرقار كان كما هاد نقاي مامل كسري حرونتان إيوكو شيغين لو كان يحلي أي باهي بدن أقابين هاي أدى مارين تمسيبوين كقرن كايا وحا مروا اللي باكا قوان عابين تبرشادة نقول سيدا أغون تاه دن يرتاه إيوكو قباها باهيا قار كا سهرة علي يوسف أيا وغورين كور بحيسي قرقار كان ديقضان و هاي أدى مارين تمسيبوين كو أي أغو تلاقى شي مانتا إن أي سيسو إن حرونتا أغونتا قبلها بوندره و أي كتيران قبله أغونا إيو قبله دنير هي أدو مارينتا بسيبوينكو لنعيه بضن بي وشقيسا اللي ندا فتهادها أبارها إيو ددكا فقرادا وحا أي سيدو ولصعوتا ددكا مساكينتا أغونتا إيو فقرادا و إلهي وكوشيغي قران كيسا إن قعانتا لغو هايو markii koowaad iyo markii labaad ma ahan inta hay'adda maareynta masiibooyinka sodma ay ku wareejisay walaashay nuurta oo ilaahay ajir xasanada ka siiyay aasaasihii ahaa labada xarumood ee agoonta wiilasha kaaraan iyo agoonta gabdhaha bondheere waxa ay si mutadawacnimo ah ugu shaqeysay oo ilaahay dirtiis ay ugu shaqeysay in ay ku aruuriso agoonta iyo dadka masaakiinta ah oo aan dabkooda shidan karin hay'adda maareynta masiibooyinka waxay ugu tala gashay mucaawinadan in loo kariyo agoonta masaakiinta iyo fuqurada ay ku xareysan labada xarumood ee kaaraan ee wiilasha iyo bondheero oo gabdhaha Nurtu Maxamed Cado oo ah maamulaha xaruntan iyo Marwa Xaliima Culuso oo ah la taliya arrimaha bulshada madaxweynaha qaranka ayaa u mahadnaqay gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin Cabdulle waxa maanta soo gaartay deeq ballaaran hay'adda gargaarka iyo masiibooyinka Agaasimo Zahra iyo agaasimihii la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Xaliimo soo dhawaada ma aha markii koowaad iyo markii labaad isgarab istaaga agoonta aadan kaga mahadnaqaynaa waana ku faraxsanahay waana xilligi loo baahnaay deeqdan qamadiga iyo timirta iyo gargaarkan soo gaaray agoonta waana rajaynaa in agoonta iyo qoysaska in badan lagu bixi doono ilaahay idinkiis marka ilaahay unbaa dadka baahida ka bixi karo waa isgarab istaag ducadeeda iyo qeyrkooda ilaahay idin waafajiyo waxaan rabaa marka hay'addii sodmo maxaa loo dhiibay sadmo waxa loo dhiibay gargaarka iyo gargaare waa inta u baahan gargaarka waxaan aaminsanahay gudoomiyeena oo sadma maxamuud macallin ajri xasanad allah ka siiyay gargaarkii iyo macaawinada timiday inuu siiyay dadkii u baahnaa ee loogu talagalay gargaarka taasina waxaan leeyahay isaga iyo tiimkiisaba maadi ha ka gaarto iyo ilaahay weynaa subxaana qadirka ahaa markii agoon la yiraahdo markii fuqro la yiraahdo markii inta dhibaateysan amba biyaha qaadaano amba hasoo barakacaano waxay doontaba ha noqoto waxay u baahan yihiin gacan qabashadaasina haddana dambi ku sheegaynin sodmo way wada gaarsiisay waxaan rajaynayaa hadda kadibna si dhow iyo si xagab inaan iskula shaqeyn doono gudoomiyaha sodmo maasha allah isagana aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa markasta oon wacno wallaahi maya ma yiraahdo waxaana hadda rajaynayaa degmooyinka gobolka banaadir meeshay noqoto iyo gobollada dalkaba wax allay wixii karaankeena inaan ka geysano gudoomiyaha sodmo aad ayay u mahadsan yihiin